gudaha shacabka Soomaaliland oo salaamaya marka hore gaar ahaan taageerayaasha xisbiga sida la wada socono bariyahan waxa soo dhacay oo dhagaha bulshada Soomaaliland ku soo dhacay hadallo kala duwan oo ay la fariireen gudaha bulshada Soomaaliland oo ka yimaayay xubnaha lahtuurka ah ee ka tirsan xukuumadda xisbiga kulmiye ereyaha ay isticmaalayeen oo qadaf ku ahaa gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland noocyadooda kala duwan haddii ay jalan tahay haddii ay qaar wasiirada tahay iyo shalay u dambaysay qaar ay tahay maareeyayaal iyo ragaan shaqadii loo xil saarayba ilaa hadda iyagoo aan gudanin wax aan loo dirin in ku mashquulsan waxa si kooban uga hadli doonaa runtii ammaan saddexda ka hor doonaa kelmado shalay ka soo yeeray nin message loo soo dhiibay ama fariin siday gobolka awdal oo gobolka awdal runtii u gudbinayo ninkaas oo ah gudoomiyaha barakacayaasha Soomaaliland Abdikariin Xirif ninka la yiraahdo maaha runtii markii horeysay fariinta la soo dhiibay horena waa loogu soo dhiibay gobolka awdal loogu soo dhiibay Cabdiraxmaan waxaan u sheegi lahaa uu runtii in mas-uuliyadda qaranka uu dirtay inuu dayacay waxa loo dirtay inuu daryeelo hooyada iyo dhallaanka barakacayaasha ah ee ku barakacay guud ahaan Soomaaliland gudaheeda kuwaasoo dayacay dhif badan runtii ay ka muuqato taasoo taariikhda waa inuu bustayaal iyo baca gaarsiiyo waxa kaloo uu dayacay oo horan la leeyahay uu sheego boqor burbudo inoo sheegay inuu dayacay maatidii iyo wadkii uu dhalay runtii oo ku dayacay magaalada Burco Cabdikariin waxaan oran lahayn gobolka awdal kaagama baahna runtii inaad ka hadasho saamiga iyo waxay ka hadlayaan inaad adiga marti kaagama runtii oo kaagama sugaya kumana weydiisanayaan inaad ka hadasho waxay tabayaan gobolka awdal laakiin waxa mas-uuliyadda ka saarantay shaqada uu madaxweynuhu ku dirtay ee qaar kanad mas-uulka uga tahay ee ah inaad ummada dhibaateysan aad u baahi doonto bustayaal iyo boco iyo waxay ku baahi beelaan runtii iyo qodobka labaad oo ah inaad dayacdo carruurtaada burca ku dayacan waxaa soo noqnoqonaysa runtii in aad loogu celcelinayo kelmaddan ah saami qaybsa gobolka awdal Cabdikariin wuxuu garan lahaa gobolka awdal waxa uu doonayo horta marka hore waxa uu haystaa inuu 13 xubnood oo golaha baarlamaanka inay raadinayaan ma raadinayaan waa qalday fikirkaas runtii fikir qaldan weeye gobolka awdal waxa uu raadinayaa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan Soomaaliland keligoodna raadin maayaan waxa uu raadinayaa dhammaan beelaha Soomaaliland wada degan inay si cadaalad iyo sinaan u helaan xukuumadda yacni golaha wasiirada agaasimayaasha fulinta yacni iyo shaqaalaha dowladda dhammaantooda waxa keligood doonayaan maaha kuma qancayaan oo mana aqbalayaan runtii saddex wasiir iyo dhowr agaasimayn gobolka awdal leedahay waa lagu qanciyay xaqiiqatan umara qalma runtii gobolka awdal kumana qanacsana waxaan u sheegnaa gudoomiyaha iyo madaxweynaha fariinta soo farayba waxaan oo aragnaa horta guud ahaan anagu inuu arrinkaasi u ahaa arrin fariin oo loogu soo dhiibay gobolka awdal oo madaxweynuhu taariikhda waa inuu kaga hadlo maalinta dhaweeyay uu tagay booraba jaamacadda ka hadlayay iyadoo rag badan oo gobolkaasi dirtay si ay arrinkaasi ay buuxbuuxayaan raggii markii ay gobolkii awdal ay arkeen in ay arrinkaasi dhagaa qawaayay oo ay gobolkii awdal ay arkeen inay dhageysanaynin arrinkan aan maanta diyaar u ahayn in madaxweynuhu arrinka ka gaabsaday tii baan u aragnay maanta inuu jawaabteedii Cabdikariin Xirif bixinayo oo gobolka awdal message ahaan loogu sii dirayo baahidan ay doonayaan gobolka awdal ee Cabdikariin ka hadlayo waxa ay hor taala madaxweynaha qaranka isagaana looga baahan yahay inuu arrinka ka hadlo isagaana gobolka awdal ka sugayaan iyo guud ahaanba mas-uuliyadda qaranka ugu sarreysa kale haddii guurti tahay iyo haddii maxkamadda sare tahayba waxaan markaa leeyahay message-ku kaa gudan yahay Cabdikariin adigana shaqadaada waxaan kugu boorin lahaa shaqadaada inaad ka ilaalisada yacyo diifta ka muuqata oo shaqadaada runtii ku noqoto ereyga kale la odhanaya waxa weeye madaxweynaha Soomaaliland iyo doorashada ay ku celcelinayaan xubnaha ka tirsan xukuumaddiisu inaa xisbiyada qaranka ay hortaale marka hore kalana shaqeeyaan iyaga doorashada horta waxaa xaq u leh inuu qabto oo mas-uuliyad ka saarto oo madaxweynaha ugu horeyn marka hore waxa lagu eedeenayay xisbiyada qaranka inay iyagu doorashada caqabad ku yihiin hortaagan yihiin qodobkaasi waxaa shantii qodob ay soo gudbiyeen komishanka hal qodob ka mid ah lixdii qodob ay soo gudbiyeen komishanka hal qodob ka mid ah shantii kale waa isaga hor yaalaan halkii qodobro xisbiyada ay heshiyeen xubintira waa la magacaabay waa xubintira waa la magacaabaya hawshaasina way dhamaatay wixii maanta ka dambeeyay madaxweynaha laga sugayaa
هذا هو ليه هاي متهني كلا يدو مدا هو سوق بيتوا إن ده قبضة ده إن دورشة ما قبض كلا يدو ليه متهني كلا إنه ومدا هو سوق بيتوا أنا وحاسس كهر هست دورشة قبض إن إلا قبضها إن أو مدا حوينه سامي جا بلشة دا كقين عيو سلام بركانا أي تهاي قلب فقور عتاد دورشة مبسوط بس إن وده شركة سومالي لان يو وحوض الله عشاء ما فقلب كان لقاه هذا إن دورشة إنه مبسوط بيتوا هذه السنة راح تو تشو بيو سنتريس لسكان التريو ان بلاها لا يا دورشو قوانيا مدعسون تاسلان تاس مدعسو وحنا لو باهين مدحوينو ناركاسي وكف تفحيتو هدي الله يرادو او خيل غارن اسكا سارو سياسي علاش ليي وحن دورينا حبلها كاتيرسان ان حكومتا اي كسوجيدو غوبلكا اودل ييغونا اناي الىاليان يعني مسيرك يرى بتانك تك أي مثال يعني قبل كم تكسر شيئا إن أنا معلم بنتني فرين وجودي وإن أنا مدحون تفرين وجودي وأنا كلا ده حاجة صار قدر كل يجي لك يعني وحلا نبشة قبل كم أظن أدم ما ترتي وكاسط هاي هل كم سر السنة وين مرسا كل يتوه حق العين يوم إن شرعها لسوي ما دول الله ولا حظه يعني قاب كل واقع يفصل لها إن سامي قاسي يدوي وحنا مدحونا كل حريهين وهاي تاي ويحسوا ما قاعدوا وحنا يتوه الشرع قبها والله عشان يعوب هذا السلسلة قاربه بلدي يد وما بشر عيد ده بالسلسلة قلي وحق قال كيس كحرنا وسامي جا وتسق قال كيس كحرنا إنه ومضى وحق صورة ما هذنتي ثارا بيدعن هلا نبدا حويني وحق مدو كان سويسا وحق قال كأو كحرنا يا كأو سويسا إن قيم بكت هاي قيم تشر عيد ده لكن وحق وهر يا إراد وعد على سويسا جودها بس وما لا حملا هاد قلها قفلين تكشر المقاعد سو يعني قليك إن ان مارياشا اغاسبياشا يعني واحد حكومه تاخذ السنه ادو قاعد على سؤال